سلام كبادي وايد تغانا من عمر يعني كتاب قاتالي إذا كتاب كاسم وطاه كتاب كاسم وطاه وحكا وان كنا هذا وان كله بقرين يا مكس عبسيد إلهي إيو كتاب كا قرآن كا وحكا أو صومالي ما أنت سكين يا مكسران أرر بضن مصر بينها يو وقت هو يسكعيني وحان آذي آذ وقعوا السنة يا حبيبان نظر إني كتاب كاس أنسيتو يقول دور ثان أساقان كل رغمينا أساقان أدوك كوهد بينا أساقان آخرانا عبادئي عمل صنبكوه لينا آذي آذ بان مالكتي كم هذا علينا يا سيدة آذ مالكتي إيدي يسير إيسان إيوه وحان كلا روائنا ديب يقول لابتو والكتاب كمين كتكون على تيرو رمضان كان يواحد سوسطان قف لو كتاب كاسد كون عارت حداد أقمر تانا خير مهي دي سيد بانو مالين ولا ريال كود دالة هو إلاق هذا هو دولد كتاب كا كود سنين سميان رواية ولا ريال إلاق هذا هو دالك إيولا بيسا إنتاس أيان إذا كان أصلي أورت المركة وغوريس مركة لبعض waa rawayna sheego umada Soomaaliyeed waa umad kulligeed islaam ama muslim baqalkiyo baqalweey way ku dhagantaa oo dhaganka umada Soomaalidu waa sharaada islaamka sharaada islaamku ma aha in la soomo salaad dirtko xajka ilaada kaliya waxa weeye in lagu dhagmo in ilaahay wuxuu noo diray kaliya aan samayno oo adduun iyo aakhira wax naafacay aynu ku degdegno aynu ka shaqayno in aanu ilaahay ka cabsano ilaahay jeclaano isaguna aakhiriya adduunya waana jeclaanayaa cibaado iyo camal suubana way helaynaa adduunkana waa ku hodmaynaa waxaan rabaa inaan sheego ku dhaqanka shareecada islaamka waxa ugu horeeya cadaaladda عدالة شرع الإسلام بعد أمني شريعة الإسلام كاكين ورمركة شريعة الإسلام كاكين حشوتك يولا صوتك يولا الثاني ماذا شريعة الإسلام كي دينة الإسلام كي كتاب كي كتابة إنما المؤمنون إخوة إلهي بايري إن أن رعنو أو كتاب كإلهي آيات كتشف إن أن رعنو كل يوم وعلنا كنا سبنا مربنا هنا قبيلينه مربنا هنا ديتي فلسفتك القصة بينه واللي يرادو ماركتي إصلاح إيو هبل إيو كان إيو أهل السنة إيو وحا هو كل يدسكس وهو الشيء دينة الإسلام السلامة ولا يال وحا نسمين دونا محكمة شريعة الإسلام كشغيس وحي كلو الشرعية oo imaanayaana mid baan bay ka tisqaadayaan oo ka dhaqaaqayaan haddii aan dib u raaco shareecadana islaamka iyo maxkamadaha islaamka ah waa dhammaankood dastuur kastoo aan leenahay iyo sharci kastoo aan leenahay waxba yaan maaragtay ma aha wax cusub had iyo jeer waxaa ku taalay in la yidhaahdo waxa laaliyo wixii shariicada islaamka ka soo horjeeda waa baadi wax kastoo shaqo aan samaysanay saas ahaan jirtay laakiin laguma dhaqmo hadda inaan ku dhaqanaan doonayaan haddii aad doorataan xildhibaano waxaan ballan qaadahayaa inaan shariicada la hirgeliyo kitaabka ilaahay hirgeliyo diinta islaamka oo la baabiyey soo noolayno axsaabta ka degno inaanu isku kulligeeyo isku hal diin isku hal mabda' iyo diinta islaamka oo dhaqankeena ku jirta inaanu ku isticmaalayaa doonaya waxaan samaynaynaa fatwa waxaan heshiin doonaa culimmada kala tagtay waxaanu isu keeni doonaa oo quweyn doonaa xataa mucaamadaha qur-aanka inaanu kobcinno oo u samayno guryo oo u samayno sawirada iyo foom ay ku bartaan macallimiinta dugsiga qur-aanka oo boorka iyo calalada caruurta ku qaabisha waxaan rabnaa inaanu mushaar u qorno oo aanu sidoo
kor u soo qaadno. Haddaanan diinta islaamka kor u soo qaadnin, dal islaamana sheeganayno wax fiican maaha. Xaqiiqada ammaanka, ammaanku dalkeenu wuxuu leeyahay in ka badan 40,000 oo ciidan, waana ognahay waxa ay qabtaan iyo sida xaalku maanta yahay. Inaan xataa caasimadii aan joognay inaan amnigeeda sugnay waan ognahay. Waxa ka dhimanayna waxa weeye ciidanka oo sidii ay ahayd aan loo isticmaalo. Ciidanka waxaa la rabaa in sidii ay loo isticmaalo, in loo isticmaalo shaqada qaranka oo keliya. Ciidanku istaaf ma noqon karaan, qabiilna ma noqon karaan, gruub ma noqon karaan, siyaasadna ma raaci karaan. Intaa haddii laga saaro, waxaan helaynaa ciidan taya leh oo nidaamsan oo aanu u dirsanno difaaca iyo amniga dalka gudihiisa. Inaan habaynaa loo baahanyahay ciidamada oo 1, 2, 3, 4 ka dhigna si ay iyaga laftoodu isu bartaan una wada shaqeeyaan. In garashadooda iyo tayadooda ciidamada la kordhiyo, tababar xoogla la siiyo, wacyigelin ku salaysan wadaniyadan la baro, qabiilka laga saaro, gruubiska laga saaro, siyaasadan laga saaro, ciidanka loo baahan yahay, markaa unbay shaqayn karayaan. Dhanka oo siyaasadda, inkastoo siyaasaddu ay iska noqotay wax baahsan oo si walba loogu isticmaalo, haddana inaan muhiimadda saaro ayaan doonayaa in dowlad dhab ah oo xaqiiqo ah oo ku shaqeysa sistamka dowliga inaan dhisaan doonaya. Waxaan rabaa in ay shaqadu kala soocan tahay. Madaxweyne wuxuu leeyahay balaan guud, wasaaraduhu waxay leeyihiin balaan u gaar ah. Waxaa fuliya oo hawshaa qabta waxaa ugu horreeya agaasimiyaasha hoose, shaqaaluhuna way fuliyaan. Intaa haddii laysu soo dhaafo oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo shaqaaluhu ay isku hawl noqdaan, waxba shaqayn maayaan. Waxaana jeeyo halkaan deegaana waa intaa. In la dardargeliyo kaabayaasha iyo waxaa loo baahan yahay inaanu xagga siyaasadda aanu walaalaheena Soomaaliland u gurguurano, u tagno, u soconno, soo dhaweyno. Waxa ay tabanayaana si fiican u ogaano inaanu wax isu quurno, isuna tagno, wada hadalno, waan heshiinaynaa, waan hubaa. Hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan leenahay dal qani ah oo wax walba haysta, oo xoolo iyo kalluun iyo beero iyo macaadin wax walba haysta ayaanu. Waxaan u baahannahay inaan wax ayaga kaashanno. Ma rabno inaan mucaawano tugsanno, ma rabno inaan beel caalam lacag ka sugno, ma rabno inaan isku hallayno dad aan meelnana gaarsiinayn, ma rabaan dadku inaanu ka baxno faqriga, ma rabaan inaanu ka baxno sida aan ku jirno walaaca oo maaragtay isku reereebka ah, isku aan la rabo inaynaan waxba qabsan oo aan iska soo jeedno, weligeedna saa u walaaqno, qabiil u kala baxno maya. Waa inaan wax iyaga qabsannaa oo kalluunkayaga iyo xoolaha iyaga iyo beeraha iyaga inaanu ka shaqaysanno wey. Ayagaa nagu filan, ayagaa naga badan. Aniga haddaad doorataan oo aan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa in badan in laga maarmo mucaawano adduunka laga keeno laga doonto. Deyntaa gubno hantideedaan la soo baxaynaa isaga bixanayna. Uma baahnin
inaan marba meel ku dhacno uma baahnin inaan gacmaha hoorsanno uma baahnin dadkayga bannaanka jiroo ku lumay inaan soo qashanaan rabnaa waa maan baawarkaygii asaga iyaga ayaa noo shaqaynaya oo dalkeenna wax fiican gaarsiin doonaa isla xisaabtan waxaan rabnaa inaan samayno isla xisaabtan dhaba halkaa waxaan dhigay inaan la xisaabtamin war qofkii aan lala xisaabtamin wuxuu doonu samaynayaa ilaahayna ka baqayn waanu xisaabtamaynaa si cad baana loo xisaabtamayaa baarlamaanka iyo cadaaladduna waa kuwa xisaabta u horreeya waa inay xisaabta iyagu dabagalaan waa inay ka shaqeeyaan waa inay wax soo saarkooda iyo cidda wax loo diray inay shaqadii qabatay iyo in kale cidda ogaanaysa waa baarlamaanka waa xisaabiyaasha guud waa auditoriska waa dadka wixii wax garanayo dhan inay arrintaa wax ka qabtaan weyn waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo aan ka rabo inay doortaan waxaan u soo jeedinayaa aniga mabdacaygu waa kitaab kitaabka ilaahay baan rabaa in laygula dhaqmo kitaabka ilaahay baan rabaa inaan ku shaqeeyo kitaabka ilaahay baan rabaa inaan dowladda ka dhigo wax kale oo soomaali maanta ururaya ma jiro mid labaad waxaan idin sii sheegayaa dalkan soomaaliya la yidhaahdaa waa xaruntii islaamka haddaad maqli jirteen islaamku xoog laha imaanaya halkuu ka bilaabanayo waa halkaa waa soomaaliya ayadii baan ku talagelaynaa ayadii baan ogaanaynaa inaan maaragtay la shaqayno oo ku shaqayno oo ku geesinima gallo inaan meeshaasi nooto caasimaddii islaamka adduunka inaan noqonno soomaaliya haddaan nahay intaasan rabaa inaan ku shaqayno diinta islaamka waxaan rabnaa inaan ku dhaqanno inaan horukacayaga iyo wax kasta ku samaysanno waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno taas markaan ku dhimanno ayaan aakharana xasanaad helaynaa iyo ilaahay naxariistiisa adduunkana aanu si fiican ku noolaanayno walaalayaal ila qabta oo ila qaada oo igula dhaqma oo aanu idoorta si aan dowladda islaamka u dhisno kitaabka ilaahayna kor ugu qaadno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum.